dhammaan dadka qiimaha badan ee halkan jooga oo wasiirku ugu horeeyo iyo culimmada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam. Sidii intii halkan ka hadashaba ay tiri, ilaahay subxaanahu watacaala waxaa naxariistii janno u weydiinaynaa saaxiibkay walaalkeen cabdicasiis maxamuud guuleed. Waa waqti dambe, hadal badani ma harin, qiimihiisiina culimmada iyo dadkii kale qiimaha badnaa ee halkan joogay ayaa yidhi laba kelimo un baan rabaa inaan ku soo koobo. Kelimadda koowaad waxay tahay cabdicasiis shakhsiyaddiisi waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano lasoo dhaafo ka shaqaynayay ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow kuwa dilay cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu watacaala. ilaahay subxaanahu watacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Muxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culimmada fadhiisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannah. 2009-kii markaan halkan shaqada ka bilownay, rag badan iyo gabdho hadda halkan jooga oo cabdicasiisna uu markaa ka mid ahaa, fadwo culimmada Soomaaliyeed ay fadwoodeen ayaan halkan uga shaqo bilownay oo dagaalka shabaab ku galnay. Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo maka joogaan la xiriirnay, isagaan weydiisanay nimanka sidaas u dhaqmaayo khaladka iyo baadiyeynta ummadda ay ku hayaan inaan ka hor nimaadna ayaan rabnaa hema noo bannaanta sheekheenniyo. Waa idiin bannaanta wuxuuna weydiiyey waxa niyaddeenna ku jira. Waxaan u sheegnay diinta iyo dadka iyo dalka inaan u adeegnaa inay niyaddeenna ku jirto. Way idiin bannaan tahay qofka ku dhintaahayna waa shahiid ayuuna yidhi. Maalinkaas culimmadii barbarkeenna taagnayd oo fariinta nala waday oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Yuusuf iyo culimmada kaleeta la midka ahina ilaa maantayna dhinac taagan yihiin. Marka waxaan leenahay waxaad ogaataan caqiido iyo ku tiirsanaan diineed oo tiinna ka xoog badan ayaan haysannaa oo aan ku tiirsannaa. Sidaas ayaan ku naqaanaa ifka waxaan ku joogno, sidaas ayaan naqaanaa waxa aan filanayno marka uu waqtigu inoo yimaado. Marka hadday idinla tahay wiil yar oo baadiye ka yimid oo cimrigiisa oo dhan inta uu ku gaaro inuu masaa'isha qaarkeed ku kala saaro uuna kala gaarsanayn uuna gaarsiisnayn, fariin uu soo duubay inayna saamaynayso oo ay dariiqa naga leexinayso, waad khaldanteen, dariiquna waa idinka xumaaday, waana lunsan tihiin. Kelimadayda ugu dambaysa waxay tahay waxaan waafaqsanahay sida culimmadu ay sheegeen oo Sheekh Bashiir uu halkan ka xusay inaan lagu guulaysan in waxa cabdicasiis u dhintay mudnaanta ay leeyihiin lagu jiheeyo. Dowladda aan maanta ka mid ahay iyo waqti dheer aan u soo shaqaynaynay in fariintaas iyo arrintaasi sida ay mudnayd cadowgaas ahlo baadilka ah ee dariiqa ka lumay siday ahayd inaan loo wajihin waa arrin cado aan lagu kala lunsanayn. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in dowladaha dhiman doona xilli doorashada lagu jiraahe ahmiyadda koowaad ay ka dhigaan waddankan cudurka adduun iyo aakhira diidka ah ee argagixisada ee aan cidna nolol u ogolayn in laga qabto, in ahmiyadda la siiyo kuwa u taagan la dagaalankooda oo ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka. Waa dhibsadaa marka anoo wasiir ah aan 3,000 iyo xoogaa lacag ah qaato, askariga awdhiig la joogaahina uu $200 qaato oo naftiisa dhuminaayo, naftiisa dilaayo. Waxay ahayd waxa ugu qaalisan waddankan oo laga shaqeeyo iyo qofka ugu mudan inuu ahaado qofka dagaalka shabaab qoriga u sita oo bannaanka u taagan, sababtoo ah waa cadow aan cidna reebaynin, waa cadow diinta halis ku ah. Masaajiddii ayay faarujiyeen oo dadkii ka hor istaageen inay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan.
dugsiyadii qur-aanka ayay meel cambaaraysan ka dhigeen, dadka calaamaddu islaamku ku taallay ayay taarget ka dhigeen oo dhinacna iyagu u dilaan, dhinacna suurad xumaynta ay diinta suurad xumeeyeen ay keentay in dadkaasi ay noolaan waayaan oo ay dhaqmi waayaan. Waxa kuwaas ka mudan oo ay tahay in lala diriro oo la dilaahuyay tahay. Caruur dugsi qur-aan dhiganaysa way qarxinayaan, qof jid socda way qarxinayaan, masaajidka way qarxinayaan, ganacsadihii nolol kuma shaqaysan karo oo bangigiisii rabaan inay lacag argagixisaa dhex mariyaan, hooyadii ilmaheedii rabaan inay ku dilaan, masaajidkii waxay rabaan inay fariin qaldan intay u isticmaalaan la dumiyo. Diinta cidda halista ku ah oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba halista ku ah waa argagixisada. Marka waxaan leeyahay waa inaan u midownaa, waa inaysan noqonin mas-uuliyad cid lagu halleeyo, waa in culimmadu siday noogu hoggaaminayso ay noogu hoggaamisaa. Erayga ugu dambeeya aan rabo saaxiibada inaan kula dardaarmo iyo walaalahayga gaar ahaan shaqada oo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeeda waxay tahay, waana soo dhimannay, waana dhimanaynaa. Inteena maanta joogteena qaaraa beri dhimanaya, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan leenahay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo kuwa la midka ah qofka naga dhinta waa u murugoonaynaa, laakiin waa in qoraxdu halkaas ka soo baxdaa inaan idinka cabsanno oon gacmaha taagno oon isku kindhiibno. Ma dhacayso, mana sugaysaan. Dhammaanteenna waa inaan caqiidadaas qaadanaa. Sababtu waa maxay? Qofka Al-Shabaab ka cabsadaa hayso wuxuu ka cabsanahu dhimasho maaha. Maxaa Al-Shabaab ka shaqeeyaan oo aan dhimasho ahayn? Yaa yaqaana wax kaloo Al-Shabaab ka shaqeeya? Ninka Cabdicasiis dilay ee naftiisa martay miyuu ka dambeeyey? Miyuu nolosha uga dambeeyey? Marka nolosha uu ninkaasi kuugu baaqayo waa maxay? Nolosha aad rabtid inaad u aadid waa maxay? Aawa madaxdoodii, aawa taliyaashoodii, aawa saraakiishoodii, aawa dadka ay qorteen. Al-Shabaab geeri dhunsan oo baadi ah oo cadaab ka dambaysa ayay doorteen. Annagu waa inaan laba kala doorannaa, nolol sharaf leh iyo geeri janna leh. Labadaas inaan doorano weeyaan. Mana suurtagelayso Sheekh Cumar Faaruuq diinta ma aqoon, wiilkii yaraaye shala hadlana diintuu yaqaan. Sheekh Cali Dheere diinta ma yaqaano, wiilka yare duurka joogahayna diintuu yaqaanaa. Sheekh Bashiir diinta ma yaqaano, wiilka yare la marin habaabiyana diintuu yaqaanaa. Inaan inta aqbalno ku shaqayno oo diin ahaan ugu cabsanno oo diin ahaan u qaadanno ma dhacayso, taasi ma dhici karto. Marka waa waqti salaadeed, waa ka xumahay inaan waqti dambe ay tahay. Waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Inteenna kaleetana waxaa noo ballan ah qalbi adag, nolol sharfan iyo geeri sharfan middood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.